goes till I get up. Time is barely. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga inta waxa ugu jira askarta iska qarinaya, sidoo kale askarta qofka ahay way yaqaanaan, laakiin aniga qofka ahay ma yaqaanaan. Sidoo kale qisadeeda idin la wadaagaya, aniga waxaan ahaa nin private ah. Hadda koor marka waxa dhacday, haddaba gabadhan waxaa la yiraahdaa Leylo, maalin carwada joogay waa iska qarqarinaya, markii dambe waa ku dhacay. Oo yaa tahay aba? Aniga waxaa la yiraahdaa Lucky, adigana magacaa? Aniga waxaa la yiraahdaa Leylo, barasho wanaagsan. Hadde aqoon miyi leedahay saaxib? Waxaa u maleynaa inaan meel kugu arka qofe, waana kaa helay nambarkaada ma ii qortid. Gabadha markii shukraansi waxaan ku baray. Gabadhaana way soo dhaweysay guriga, waxay tiri dhinaca bersada seexo kuraastaas. Anigana madax adeegeyga qolkeedaan soo galay albaabka dambe, alaabteeda markoo isku dhexdaadsanaa ilaa amarkiis. Bahashaas lamsheedka aa gacanta iga dhacday, dhulkuna kusoo dhacay qeyladii dareenta gabadhaan. Wariyaa waaya aniga xabadaa haysta, haddaana soo socdaa. Anigana marka waxaa isira waxbaha cararin, gabadhaan way ku taqaanaa. Bis jaraanjarada ayadoo ordayso waa tanaabo. Markaasay tiri, wariyaahe adiga soo ma ahayn ninkaan isku aragna carwada? Yaa ku yiri soo raac aniga? Yaa barsadaasaa uu ku seexiyey qolkayga, maxaa kasoo doontay? Naahedda maxaa kaa qaldan? Maxay aflagaadeynaysaa? Aniga waa kula shaqeeyaa wax itimaad gududan. War halkaa istaag, wariyaa booliisa ku wacayaay. Ayadoo booliiska waceysa waxaa arkay sabir kale ayadii nin arka waa weydiiyey, ninkan yaa waay? Saaxiibkee waay? Oo aniga maxaa iga qarisa marka? Ruuxa waxaa kaa magal. Halow booliis, ninaad gudaha igu jira, alaabteyda dhan waxay iga dhan u xaday, iga soo gaara. Wariyaa Mandhocyo, Mandhocyo dhalahay soo dhawaanin, ma fahmaysaa? Anigana markaa dareemay inay tiri boyfriendkayga waa wiilkaas. Ilaa iqabtay nin kale si u shirkaansan karta anigoo nool. Indhiya guduud noqday, waa u soo dhawaaday. Wariyahaasi soo dhawaan. Markaasaa xabadii igu soo tuurtay, ilaa amarkiisa iguma dhicin. Xabadii aan ka qaaday calooshaan ka jiray. Waan ka xumahay gabadhii, waa dilay. Sidoo kale waxaan ku yiri raalli noqo, korkeeda dhan wada dhiig, ana korkeyga wada dhiig uu noqday. Gabadha afkii dhiig ka daadinaysa, anigana waxaa sameeyaa garan waay. Markii dambe booliiska maqlay. Anigana waa soo orday, waxaa isku qariyay armaajada mana bixin. Booliiska markii baareen wax walba ogaadeen. Marka waxay yiraahdeen ninkaas waa raadinaynaa ilaa maantadaana. Anigana armaajadaasaan ku jiraa, oo haddaan ka baxo waa la qaban karaa. Way farahayga meesha ka muuqdo, asxaabey lay gasaara. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa James, waxaana kiraystay hotelkan, waa 5 star. Sidoo kale ninkan bidaarta weyna iskale. Markaasuu igu yiri meeshan waa meel fiican, suuqa xataa wuu u dhow, wax walba u baahanta waa ka helaysaa, laakiin niyo meeshiina waa qaali, bal suuliga aada soo laaba. Wariyaha bidaar weyne, aniga guriga bilaash maan kaaga kiraysta. Wariyaha gurigaada wuu urayaa, maxaa kaa qaldan? Ilaan gurigan waxyaalaha kasoo ururaya. Anigana uunsi maa dhahda, carfisa maa dhahda, waa kala daalay. Ugu dambeyn nina ii imaaday albaabkan ka furay. Wariyaha meeshaas waxaa ka qal, anigoo wixii u dhammaystiran uu si orda, waxaan madowga badan. Bis qolkaasuu furay, qolka markii la furo ur maa dhahda. Ani ninki waa naxnay, sababtoo ah meeshan xaaladeeda way kasii daraysa. Waxaa aragnay gabar gacmaha iyo lugaha iyo meel walba laga jarjaray, oo timo madow duqsiyaana ku kor wareegan. Anigana booliisa u wacay. Booliiska markii imaadeen gabadha baareen, waxaa la ogaaday bidaar weyne inuu ka dambeeyey arintan oo dhan. Habeenkaas anigoo yaaban oo isla amaa lagu dilaa, oo fikiraya haddee markaan seexdana bidaar weynaaba ii imaada wasaqda dhexe habeenimo, silsiladaasuu igu ceejiyey. War bidaar weyne inay dishamaa rabtaa? Tuujiyo xunka, maxaa kaa qaldan?
ويلكي او هداويت اي مانايا بودكو نفت ارسعوريا ننك هدليني صاحب هذا وما تسنتا ما داما يبد بادسي اوكي بوليس كوا بوليس كواعني بذار وينان وعلا حرا اصحابي لايق سارا وانا كوما تسنتين تاوشيذين وحالوغو حكومي طبنسان وحارقا هدبا ساحيكي هدور سن يبد بادين لهين مانتوا ديمان لها بذار وينان واتوك توك دالا وحالي يراهذا نجمع وحان اهاي جبر اهد وقرحون ويل والبو ويدمع الشري معنا انو الى حدلو وقود دنباي وانسو جورني حدبا انيقو يابانو اسلا تلو جوريغان محاكا قلدن شايد دامي وحان كو عركي ساحيبكي اسوا وعي ساحيبكي انو حالي يراهذا عبد الرحمن وحان كوري ورهيد جور ما اروسكي انو ديگان انا نيو مدلا وسنا اسنقاناي وحريرنا ريكادنا ميت سعود الله وآي محاسمين هذا برك وراخد جعلنا ونكو سوقر انيو عاوان اي مو عشا اي ودد تلافن كي اي قد عاي نسيب حمو هوس مركا فيريبو نيناو سرطو استيد كجر نحذن اني اني جان وحان كوير ورهد دي سرطي دي هستيد محاكا قبان ايسا ماندوع يو حمكا موبيل كي اي سوقاتي waxaa wacay booliisii saaxiibkii waxaan ku yiri wareega soo gaara nimba sirta hoosteeda ee dhaxjeefay wuxuu igu yiri na heeda najmooy aad baan ku jeclahay saaxiibkaana kaaga roon oo ku caawinaya booliiskan waxay yiraahdeen ciwaankaadana sii cabar ka diiwaanka u imaaneyna wareega soo gaara nolosheyda halis ku jirtay waa soo orday anigana waxaan soo galay dhinacaan lagu qubaysto albaabadaas ku soo xiray daaqadahan waa furtay وحابا أركبو ساحيبتي إنا أسكو دارقب نابو إني نشو كانساني سهوس ناتن وهوكتو جوادا نشو كانسي بدنا يا أحالي يرهدا فتحيو أنا ماركي دنبا بنانكا أصو بحي ساحيبكي يا وعي ساحيبكي وحو يرهدا وانكاسو جارا يا دمالهان ووي ماضي بوليسو نووتي آو نينكا كوالي أو كودها نجمو يانكو جعلاي habartii san bii foolatay suxumba u diray makana bidaarta weyn oo timaha faras kale wariya timee dana ka haday farasana isu mooday walaa ina ka ukaasinaay gabadhan damban kugu arko war gabadha ina guursan rabo soo moogid war adey gabadha waa idin baabii ina maxay iga qaadaysiin maalinta waxay ka dambeeyay gurigaas waa ka guuray gabdhaha qurxoon waa iska dhibaato badan yihiin gabdhoy halays ilaaliya hadde ninka mindida weyn uu rabay calooshayna uga geliyo waa ka badbaaday asxaabey laay gasaara waana ku mahadsantiin daawashadiina holax soomaali t v hadda ku cusub tahay subscribe dheh waa ku faraxsanahay dad cusuba igu soo biiray thank you so much God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my God.